iyadoo maalinimadii shalay guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay go'aamiyeen waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland iyagoo go'aamiyay in 23 bisha May ee sanadkan la qaban doono doorashooyinkaasi haddaba waxaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliland asxaabta siyaasadda iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyadoo ay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ay isla qaateen in la taageero guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland waqtigaasi ay ku go'aamiyeen doorashooyinka iyadoo ay horena u jirtay in golaha guurtida Soomaaliland ay muddo kordhin u sameeyeen labadaasi gole haddaba waxay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland isla qaateen maanta in golaha guurtida Soomaaliland laga codsado inay iswaafajiyaan muddo kordhintii ay hore u sameeyeen iyo go'aamintii ay guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland maalinimadii shalay go'aamiyeen in 23 bisha May ee sanadkan la qabto doorashooyinkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga xaakinka talada Soomaaliland haye ee kulmiye xildhibaan Cabdiqaadir Jirde gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbiga wadani iyo xogeeyaha ku xigeenka guud ee xisbiga ucda oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay dhaadeen xisbiyada qaranka baahinta saxaafadda Soomaaliland salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh maanta xashir isugu yimi saddexda xisbi qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka waxa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka sida loog yahay waxaynu ku jirnay oo imika inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinku hagaayay xukuumadduna ka qayb gashay axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen waxay inoo harsanaa markaa xilligii la muddaynayay doorashadii labada gole golaha deegaanka iyo golaha wakiilada sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa doorashada xeerkeeda iyo muddaynteeda hadday diiwaangelinta tahay hadday doorashada tahayba hagaya komishanka doorashooyinka komishanka doorashooyinku waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada waa weydiino komishanku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay maalintii bay cayimeen doorashada diyaar kuwa inaan ku qabtaan oo 23 May ah waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha waqtiga u kordhisay oo ay November ilaa golaha inuu sii shaqeeyo ay cayimeen marka maanta waxaan isugu nimi sidii labada taariikhood laysu waafajin lahaa maanta dadku doorasho diyaar u yahay hawl weyn ayuu ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen uga diiwaangashadeen marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbi ah inaan horta si rasmi u taageerno oo aydno maalinta ay guurtidu maalinta ay qabatay komishanku qabtay 23 May marka hore mahadle ilaah maanta isku keenay mahadle waxa runtii iyadoo sidoo kale waxa runtii farxad leh in maanta halkii saddexdii xisbi iyo madaxweynihii halkan ay ku kulmeen sidoo kalena komishanka doorashooyinka qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Soomaaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto 23 May marka sida odayaasha iga horreeyay bay sheegeen shirkan saakadan ka dhacay dood dheer iyo waxaas la lafagurnay sidii aynu 23 May haddii la yidhaahdo inagoo gacmo haysaysana shacabi iyo xisbi iyo komishanba aynu runtii doorashadaasi nagu qabsoomi lahayd waxaa kaleen ognahay dalkan labadii sano ugu dambeysay khilaafka naga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii demurug badan runtii ka taagneyd oo u dhexaysay xisbiyada halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaayey ay maanta ay ku suurtagelin lahayd inay doorashadaasi qabsoonto cilmi maxamed cumar cilmoraaj iyo sawir qaadisir cabdiraxmaan gacayro wararka telefishinka badaas qasriga madaxtooyada soomaaliland